su-aasha ugu horeysa rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan marka hore maxaa kugu kalifay xilligan inaad nala soo xiriirto oo aad go-aansato inaad nala hadasho? walal marka hore waan ku mahadcelinayaa inaad iga aqbashay waraysigaas inaad iga qaado adiga iyo eedaba. waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga laisoo afduubay oo amisom soo afduubeen dal iyo dibadba, soomaali iyo kayrba, xataa qodobka beesha caalamka haysom oo kale shaqadiisuu ku waayay. runtii isagana dadkaan u mahadcelinayo ku jiraa. waa mahadsantiin baan leeyahay. su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hirgebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan walal niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018 bishii 12 ayaa la isoo afduubtay. ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay. aan telefoon laga ogolayn oo xuquuqeydii asaasiga ahayd laga ogolayn. wax kastoo bani aadan ha ulahaa aan laga ogolayn. marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursadaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. waaye bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee ma sugan yihiin? amnigu maraaxil buu soo maray. markii hore laisoo afduubay waxa weeyaan waxaa la keenay muqdisho 6 bilood. xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa lagu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6 bilood marxalay ahayd. muddo kale iyadana guri kalaa la geeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka waan la dhaho kuwa ishaamid ahoo nin kale uu wato oo 3 magaalo laga soo kala qaaday Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusmareeb baa muddo i hayay. niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku batnaa oo kuwa qolkayda isku xabadeeyay oo qolkayda nin lagu dilay. kadib waa laga soo bedelay oo guri kale i keeneen. isla warantiiba la igu soo wareejiyey. arbaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo. waxaan rabaa qodobka ah inaad shabaab aad ka soo baxday, dagaalka aad ka soo horjeedo, hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay, inaad arrintaa fursad aan ku siiyo bal u kala cadayso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed markaan aan fursad ku siiyo. horaan u cadeeyay kaas walaalahaad inadoo aada u mahadsan. hadda kaas xabsi ku cadeyn maaye horaan u cadeeyey kaas wararkaygii dib u raaco huri mowqifkaygana weligiisa dhulaa cadda. anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin. walaalow marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay haddii dadkao dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayn annagaana wixii haysana. haddii lagaa soo badiyo dawladda ma soo baxmaraysid mar dambe waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. taas haddii waa xaniitaabado waad garanaysaa. laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay. qof ogol baan ahay in la tartamo wixii ilaahay dadka taasiyo la kala helo dadkuna arko. taas weya hamigaagii siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda? hamigaagii miyuu isbedelay? maya walaal isma bedelin. wax badanna waan akriyey. runtii hadday bacda tahay qur-aan tahay wax kale tahay ilaahay baan ugu mahadinahayaa. hamigayagu isma bedelin. in insha allahu tacaala dadkayaga iyo dalkayaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha allahu. ma niyad jeli maayaan haddaanan dhiman insha allahu waan sii wadi doonaa masiiradaas ma joojinayo.